السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلنا وناسنتا وديلد الكيمبا ميل كاستو جوجتان كنا سو دواده وركي عالم كويدي كيمنيا تلفزيونك الصومالي كيبل استوديو في مغالده لندن وايدي سو غدبنيا اني غو شافيا قدبده وركان ايدن كو هيانا وها كميدا ايرغيغا قرنبد ميدوباي او قابسن دلكا الصوماليا هيا وها او كهدلي ديباتويين كهوريا لا دورشدا لا فيلا يدوان اني كدحدو دلكا الصوماليا gudiga doorashada qaranka Soomaaliyana waxa ay tageen ahaatan oo ay joogan magaalada Jowhar shirweynayaan caadiga ahayn xisbiga u ciidaya oo qabashadiisa maxkamadeed ay xukuntay ayaa si rasmi ah waxa uga furmay magaalada Hargeysa loolaki madaxweynenimada ayaa 54-aad ee wadankaasi Mareykanka aha ayaa waxa ay maanta si rasmi ah uga furmay doonta ودن كاسي مرايكن كاه قودهان انتاسي واقود بادوار كاوغود دور كارونا ساعتي سقو فيتسان انتاينا نوغود بين كسو لوادا قدر ايرقيقى قرمدا ميدو بيو قابسان دالكا الصوماليا اياه وحا وكاها اللي ديباتو ينكا اوهرتاقن دورشادا دالكا الصوماليا لفلا يو ايناي لوان كاردعدو شامع دبراني وغري وچوغا اياه فافا انتاور كاسي انو هيا ergay gaarkii arrimaha Soomaaliya oo qaabilsan qaramada midoobay ambassador Michel Keaton ayaan wa ka wareystay arrimaha xiriira doorashada Soomaaliya ee dagaalka galkacyo Keaton ayaan ku helay fursadaha su'aalaha ku waydiyay kadib markuu ka soo baxay kulan uu garowga kula yeeshay gudida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka waxaan waxyaabihi ajeebka ahayd ee Keaton ka dhawaajiyay kamid ah markii aan waydiyay maadaama 12 xilliban oo kaliya ay haatan diyaar yihiin oo Puntland lagu doortay waxa laga yeelayo hadii waqtiga doorashadu soo dhawaado waxa uu ii sheegay in aan loo baahnayn muddo koror si dheeraad ah laakiin mar walba ay arrintu ku xiran tahay inta xilibanada laga doorto maamulada hadii ay koromka buuxiyaan in doorashadu ay dhacayso oo ay markaas khasab ahayn in aan la sugi karin maamulada kale su'aasha ugu horeysa Keaton ka jawaabay waxay ahayd waxyaabaha ay ka wada hadleen gudida heer federaal iyo heer maamul ee maanta garowga kula kulmay. Yeah, go ahead. So we need some comment about your meeting today. Yes. Today I met with the Vice President and members of the Puntland government. I then met with the Chair of the SEAT and members of the FEAT to discuss electoral progress. As so often the case, Puntland is leading the way by having started elections to the House of the People. I think a challenge now is going to be to register the candidates, including to ensure the minimum women's representation, so that the NLF, the National Leadership Forum quota of 30% women can be met. But I'm very encouraged by how well the process has been going, by the work of the SEAT, by the support of the FEAT, and that it's been a peaceful process. There have been a few problems, of course, but overall it's remarkable how much has been achieved in such a short space of time, and I hope that we can stick to the schedule in the coming weeks, as well as ensure the full women's quota in the House of the People. It's still only 12 lawmakers our house are here. Do yes. you think the election needs more concession? I hope not. I mean, what the chair of the SEAT has told me is that the next phase of elections will be in the coming days, and that the final phase will be completed by approximately in 10 days time or 2 weeks time maximum. So I'm hoping that there will not be an extension. Oh, the presidential election. Obviously, the presidential election can only take place once there is a quorum of members of parliament in both the upper house and in the House of the People. There will be a quorum in the upper house once Hirsha Belli completes the election of senators, and I'm told that will be this week, and then there will be enough MPs in the upper house for them to elect both the Speaker and the President, but then we also need a quorum in the lower house. So I suspect we will have that quorum at some point in the next 10 days to 2 weeks, in which case the election of the President can go ahead on time. But of course there is always the possibility of small slippage because of the practical difficulties in organizing this electoral process. The corruption issue is what Somali people also talking about it during the election. What about this?
I think, you know, there are a number of problems associated with the process, and the international community has already been very clear about its concerns, including, you know, corruption, harassment, intimidation, including of the media, by the way. And unfortunately, there are too many examples of this. But we are in touch with all the authorities, including the security authorities, the state presidents, the clan elders, to try and minimize this. We also have observers looking at looking at what's going on, to try and make sure that the process is as free and fair as possible. But I think the big picture is, despite the many problems, on the whole, things are going ahead. The last question is about Karkaya issue. Already 1 month around, the fight is going there between the Gambia state and Puntland state. Is there any attempt led by UN for negotiate both states? You know, the problem to Galkayo has to be resolved by Somalis. The UN can facilitate this, but this is not a problem that the UN can solve. This has to be a problem solved among Somalis. And what we are encouraging Somali leadership to do, whether in Puntland or in Galmudug or the federal government, is first of all to achieve a ceasefire, secondly to agree on what the key problems are that need to be resolved, and thirdly to initiate a process to address those problems. But I'm very concerned that the ceasefire keeps being broken. It is very important that this ceasefire is maintained, and that quickly we bring everyone together to support the community in Galkayo, which after all has kept the peace for over 20 years. This is community leaders on both sides, and support them to maintain peace in that city, because that is very important for all of Somalia. Thank you. Thank you. dad badan ayaa isweydiinayay maadaama balantii hore ay ahayd 3 bisha November inay dhacdo doorashada Soomaaliya ee madaxtinimo laakiin hadalka maanta ergay gaarka qaramada midoobay ambassador Keaton uu sheegay Somali Cable waxa uu noqonayaa mid markaas dadka wax badan ay kaga fahmayaan maadaama uu ka dhawaajiyay in aan loo baahnayn in xildhibaanada dhamaal soo wada dhiso ay loo baahan yahay in la dhiso xildhibaano kooramka buuxin kara sidaasna ay doorasho madaxtinimo ku dhici karto marka kooramku buuxsamo waa jaamac dibaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV garowe golaha boonada qaranka Soomaaliyeed ayaa markala baaq nabadeed waxa ay ka soo saareen culada iyo dagaalada markale ka soo cusboonaaday magaalada Galkacyo Cabdi Raxiin Xuseen Caylawe ayaa xamar warkan nooga soo diray dadka ooyeyna waa dadkiin xiraana maxay dadbaatan jibaana ilmada ay soo waydiin marka ilmada ay leeyahay ay ka xuduud taa aad tahay walaal waa gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed abwaan maxamuud abdullahi ciise sangub oo ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen golaha abwaanada qaranka Soomaaliyeed oo looga hadlayay dagaalka Galkacyo abwaan maxamuud abdullahi ciise sangub ayaa sheegay inuu ka xun yahay dagaalka Galkacyo ka dhacaya isagoona ugu baaqay maamulada Puntland iyo Galmudug inay wada hadal ku dhameeyaan colaadda Galkacyo wuxuuna sheegay in wafdi ka tirsan golaha abwaanada qaranka Soomaaliyeed ay u dirayaan magaalada Galkacyo si ay xal ugu raadiyaan dagaalada ka dhacaya magaaladaasi wixii dhacay aanada tabadood baa la qabtaa wax haday dhacay hadii lagu tuugto way sii xukumataado urkitaalo un bay jirisaa waxa weeye inay ugu deeqdo sidii hadda halka laga qaaday aanuba inuu xisisiray halka laga qaaday dhibaatadan idin la qaybsanay un baan idin la qaybsanay waxaan idin ka codsanay waxaanu nahay dad badan fanaaniinto dhan baana kii heesay kii abwaanka ahaa kii aqoonyahanka ahaa kii dhalinyarta ahaa hooyooyinkii kulli waxaan ugu joognaa bulshadii Soomaaliyeed kulli waan wada ooyeynaa kulli waan wada ooyeynaa oo hitaan idin la qaybsanayno maria inaan idin ku imanayno ma ogihin madaxdii baa tihiin waxaatihin xildhibaanadii waxaa tihiin ee madaxdii gobollada xukuntay waxa weeye waxaanu bulshada iyada ooyeysa masaakiinta ah ee lagu tuntay madaafiicda lagu garaaco ee meydka iyaga hogan unbaanu ka dul ooyeynaa idin ku imanayna qaar ka mid ah abwaanada iyo majaajilistayaashii kulanka ka soo qayb galay ayaa dhankooda ku baaqay
وحي دعي وينعين رواق إلهي إيو وحلو نقل نبات لهو وهداد نقليده وحانا يتنورنيا إلهي خبقى إسوتنا السولة دل تنباء ومطا مقادو ويلي أبتقي ويلي أدادي ويلي أدادي ويلي سيدك إسباء ودتين كلا قولي ميسان ملكة لتك ميسان دولة قبلات كانت حق إسكاد كتير ضد نمو دقان قال كعيو هالكاس كوهشية إسو إمادة وحسدها كان الرمية إسونات لعرطة وقدم بنتي وحا مناسبة لغو صوبان نيجي هيسك هاليين بدا عبدالحين حسين عايلة بسومالي كابل مقالة مقدشو لولان كي ترتان كا مدح وين اللي مدعا شانيا فرطنادي ودن كاسي مرايكان كا ودل كاسي مانتا سي رسمي او قبل الله ميسا ايا وحا كلو لما ايا لبا مشرح او اوكالا تاقن لبدا حزبي ريبابلكان كا ايا ديمقراط كا ورياشن لوغا صور رما دل كاسي مرايكان كا ايا ورار كاسي اسكو سود بريداي وانو ما انت وحاني تشوقنا برانك كول سنتر داتك ديجين وارد سيجيس وي وضا فوت غريني واديار رقية دومر با مامويين كي عدوالي با واديار اني عدكو دا ما انت بحيان ايغو دورشادك قيب قليا سفي عمينا وسعوتا انك استو اي داليلي يريدي تيران وي هل مشين قولا يالا وحافعنان لهايد ان لبا صدح ولا ديغو سيداتكو هرا وسعودا هيلري وحان ugu codeeyay waxay tahay in waa qof sharciiga taqaan la socoto maamulka sidoo u socday muddo dheerna dawladda ku soo jirtay garan karta dadka soo galootiga iyo kuwii hore u joogayba waxa u danta maadaama ay sidaa tahay garanaysa dadka middle class-ka sida mataqaana dadka $8 ku shaqeeya oo taksiga laga jaro waxyaalaha xaaladaha mataqaana sida ay u kala duwan yihiin hooyada caruurta waayeelka dadka waaweyn oo shaqeyn kara wadanka waxay u yihiin dadka imaanaya iyo dadka hore u joogay waxa dadka gacmo wada jirba wax ku qaban karaan baa la yiri waa qof la socota marba xaaladaha jira in wadanka waxna ka qaban karto Well, I'm so glad that this moment is finally here. It's really time for Ilhan, so we just couldn't be more proud of her and the campaign team and really excited to celebrate tonight. But then really, the work's just beginning. So I know she has a bright future ahead at the state legislature. She's just such a great leader, and so it's going to be really fun watching her career unfold and being able to work with her on a lot of important issues to Minneapolis. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معايا جوا علي عيسى وحن مارت وهم بلينا يا دوينها الصوماليات يوم مدرر من الصوتة ما أنت عدين تسعوتة مارتي إن لقاك يبغاتو هداد ولقى عدين هداد شرنتهاي هداد مارت كعصبتهاي كفى سمعت فرصة هذا عدكو وحوي وحقوق ذكية وده كان لا ده هاي حقوق ذاتي كدافين مركب ما أنت ومال قاليا وحقوق أنت أنا عدك وكده قال تكتيد أمريكا وبكرة لو مدرر عدك صار لو مدرر مركب halkaasiyan laga yaad kaarin fursada aad ka faa'iideyso anuu ma aragtay hadda oo socdaana soo codeeyo ilmahay waa codeynayaan marka een u sheeg dariskaaga u sheeg xaaskaaga u sheeg ilmahaaga ka faa'iideysta maanta la codeeyo is the best munaasabad lagu soo dhaweeyay laba xildhibaan oo ku guuleystay doorashada aqalka hoose ee Puntland ayaa waxa lagu qabtay magaalada Garoowe jaamacadda Baraniha ayaa nooga soo diray warkan Garoowe arintaas ku eegaya مناسبة وحا هيد ميد سوين لوغو سو دوين يا حلبان عبد الله بلا نور يا حلبان عمر اسماعيل وابري ودوان كاميد ها حلبان دي كوغوليستي اغلق هوسين بنتلان متلان waxaa ka soo qayb galay hoggaanka dhaqanka ee beeshooda iyo ergooyinkii beeshooda ee xilibanadan doortay waxana hadalladii halkan laga jeediyay u badnaayeen dardaaran iyo hambalyo waxa farxad weyn noo ah ee xafladan oo aan runtii ku maamuseyno ee xilibanadii ugu horeeyay ee soo baxa inta kalena waxaan ilaah ka baryayaa inay inoo soo baxaan waxaan halkan rabaa beelaha aan dishiishe ama dashiish le loo yaqaan oo halkan maanta fadhiya waxay baaq u dirayaan
olaadaha ka soo cusboonaaday gobolka mudug anigoo oo ku hadlaya afka beelaha dhashiishle reer mudug baan la hadlayaa dagaalka joojiye aan leeyahay waxaan leenahay xildhibaanada hambalyo waxaa la yidhi xafladdaana waa saagootigii ama ambabixintii xildhibaanada iyo saagootinkii inay dhulkoodii ku noqdaan ergada dhammaantan waxaan leenahay meesha aan u socono horta allahayna nabadgeeyo xildhibaanadana waan u hambalyaynayaa waxaan leeyahay ka rajaynayaa waajibaadka la saaray kuwii gutay inay noqdaan ololaheennu inuu ahaa olole aada u xiiso badan oo lagu hardamay oo laakiin qurux ku dhammaatay xildhibaankeenna cumar ololihiisu hal sano ka hor soo socday maaha wax hadda bilowday weliba anigu waxaan umalaynaya dadkii telefoonada ku badiyey baan ahaa safar safarada ka mid a norway gaaray muddo ku maqnaa aad baan uga walwalsanaa ina laga faa'idayso intuu maqnaa waa soo dhowaynayaa waxaan idin rajaynayaa guul hadday cid gaara wax iga tabanaysay jirto ama ololihii qolo walow aanan ogeyn inay cid wax iga tabanayso haddana waxaad mooddaa xoogaa tabasho guud waa dhici kartaa marka qadadan waxa ay tilmaamaysaa insha allaahu intii tartanka lagu jiray dadkii isu arkayey qof walba qofka kale inay qadaf ka soo gaaray ama uu wax ka tirsanayay in laysku cafiyo ujeedku qadadu horta ujeedku qadadu kaas ayaa horta waxa weeye halbowlo u ah waxa labeeya maadaama ay tegayaan xildhibaanadan oo xildhibaanadii inoo matelayey dowladda soomaaliya ay yihiin inaynu kula dardaaranno oo aynu u sheegno kaalintooda inay tahay mid marna waxa weeye ka tarjumaysa shacbiga reer mudnaan marna ka tarjumaysa degmooyinkii iyo deegaanadii ay ka soo jeedeen waxaan aad iyo aada u boorinayaa in midnimada iyo la xejiyo sida oo raggayga horeeya hore u sheegeen in halkan lagaga tago wix allaari wixii kambeynka iyo barnaamijkiisa ahaa garowa lagu dhaafayaa sida garowa loola yimi baa garowa lagaga tegayaa dhulkii marka lagu noqdo waxa waa in laga soo qaadaa inoo wax dhacay aanay ahayn wixii isjiidjiidkii iyo maaragtay iyo wixii dadka kala galay sida horena loo sheegay anu maadaama xildhibaankiinna hadda aan ahay idinkoo dhan cidi dooratay oo cidani dooran saamaxaad guud baan rajaynanaa saa u qaadateen ina u qaadanno waxa weeye dadku waa dad isku mid ah ninkii maanta la doortaa waxa weeye waa dadku u shaqaynayaa kii maanta doorashada waayaana berruu helayaa marka waxaan leeyahay sidii raggii iga horreeyay sheegeenba arrinkaasi wuxuu ku dhammaaday jawi fiican iyo is-afgarad iyo innagoo maanta ergadeennina aanbabixinayna annaga xildhibaanadana nala dardaarmaya annaga waajibaadkayaga shaqo haddaanu xildhibaanadanahay kow waa in qaranka soomaaliyeed aan soo celinno sharafteenna koowaad waxay ku jirtaa in qaran soomaaliyeed oo xoog lela soo celiyo waxaana dardaarankiinna ka mid ahaa inaad u fiirsataan oo ka fekertaan hoggaanka aad dalka u soo saaraysaan jaamac dibaraani somali cable tv garowe shirweynahan caadi ahayn oo uu yeesho xusbiga ucid ee somalilan oo qabashadiisa maxkamadii ay xukuntay ayaa si rasmiya waxaa uga bilowday magaalada hargeysa sida faysal fiifa ah uu ku faahfaahinayo waaxda cabaare hiirta horeesaaka markii si rasmiya hoteelka adamis ee dhanka koonfureed ee magaalada hargeysa uu uga furmay shirweynihii aan caadiga ahayn ee hore maxkamadda sare ee dastuuriga dalku ugu xukuntay mas-uuliyiinta xisbiga ucid inay ku qabsadaan muddo 6 cisho gudahooda isla markaana muddooyinkii laga soo gudbay si weyn dhaqdhaqaaqa u diyaar garowgiisa looga dareemayay gobollada kala duwan ee dalka iyagoo ay ku foogan yihiin hirgelintiisa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ucid halkani waa mid ka mid a hoolalka waaweyn ee hoteelka adamis oo saakaasi mug iyo miisaanle ay u soo buuxdhaafiyeen 216 ergo oo ka soo kala kicitimay gobollada dalka isla markaana ku habtirsada xisbi siyaasadeedka mucaaradka ucid barbilow waxaa iba fulay shirka isla markaana ajendaha si weyn u waadixiyey xogeeyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ucid xisbigani sidaad ula socotaanba waa xisbi weyn waxa weeyaan xisbiga koowaad
كسو جيري امريكا تلدا دلكا ساعده سياسه مدو كفر بدن شري لا تنقي سنود امريكا ان دلكو جيري واحد مودا ان تعدي فر بدن يا دباته فر بدن او ليس لها مرلبا هنقيه مرتي شرف كلا دوان او متلي وردح محلي يكو عالميقا يا أصحاب السياسة دقارحان حزب الحاكم ككلمية لأن كودة وحي هايان كود دوغاني دو غفوريتان كشركة محمد كاين أحمد وقدومي كوحيقين ككوباد حزب الحاكم كتلادة هايا كلمية وحو قوبتها كتدي ويراكو قطما حزبيقا دي قودة اوعد محمد برغين هيا قدومي ها حزبيقا يهوغان كحزبيقا شروينها إرقادو دا شرفت له حفلة السيدة ونعكسن لو سوق قبل قابيي قد كي قبل قابيي شركة كسو شقيسي حفلة دا قروح دا بدا سوق قبل قابيسي حسبي قمرك وقوها الرياء ونوها بليان هنا إنو قبصومي شروين هو دي أين مدابة محانكو لها داية قبل قابيي دا كسو جرين هورچو قياشا يسدو كلا مسولين تحسبي قمعارد كو عدو قابيسان قبلا دا كلا ديوان دالكا دنكو دا وحي ارايا كلا ديوان هساق دابا مرين قوب تاسي يقونا دولي استاقي سيدا يقو فرح سيين قرصومي دا شركاني واو يال اللو دورا ينا عسبي قيرنان عدو بدن با تسو دولي عدو قي الهي دين عنا وكحي آمين لها برشوري تقول قطب دردقن وحي انتو نبادن تاقير سيين حسبي قوعي iyagoo u dhagtaagaya shirweynaha aan caadiga ahayn ee maanta qabsamay wixii ka soo baxa isla markaana rajaynaya in insha Allah uu ka soo baxo maru xaliima ismaan raage gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka u cid ayay iduna dhankeeda goobta ka hadashay taguuleysato wixii ha guuleysato dalkeenuna ha guuleysto cadawgeenuna ha jabo hoggaamiyaha guud ee xisbiga siyaasadeedka mucaaradka wuxuu idin jeneral Faisal Cali Waraabe ayaa dhankiisa kelmaddi ku aadanayd goobta ka jeedii waa intaas xisbiga wuxuu qoriyaa qofkan dooniyo musharaxiin noqdo wayna laba sano ku jira golaha xubnaha noqda golaha dhexe ee xisbiga laba sano waxa qoriyaa sharciga kale ee magalan saaye ee dalku xuquriyaa waa in شرعي أفرت المعمود كهر لسول قدبية مشارحين تا أسعاد وحي شرعي أفلوني قولي وفي حسب كتكو وليقيا وإنو كينا وقدي الحسب لك قبحي وعندنا كينا حسب لك كبيري وقدي وكينا وحاصر شروط المجرين وأنو كنا بنوحة المشارحات intaas rasmi ah loo ku dagalay ajendaha shirkan oo meeliyay oo goorin waxa cod aqlabiyada lagu laalay heshiiskii xisbiga mucaaradka wuxuu hore ula galay garabkii xisbigii udub ka soo jabay ee uu gaaminay aqoonyan Jamaal Cali Xuseen waxa inta ka koobiyey 6000 ergay oo 100 koobiyey 7000 gooni dhaxay 9000 ergay 200 koobiyey 6000 ergay ayaa fadhiyo gacanta taagayay 200 koobiyey 6000 waxay u taageen in ay in heshiiska la laalo oo aanu ooyin xisbigooda wax ka aamusay ma jiro wax diideyna ma jiro ka sidaas uu ku ansaxay qodobkaasu heshiiskaasina waxba kama jiraan laga bilaabo saacadan waxay intaa kadib la meel mariyay isla markaana cod kale loo qaaday wax ka bedel iyo kaabid lagu xeerkayo sidoo kale habdhismeedka xisbiga u cid waxa muddo sanado dib loo dhigay shirweynihii xisbiga siyaasadeedka mucaaradka u cid isagoo loo asday inuu qarsoomo sanada 2018 ka dhankooda TV-gan caalamiga ee Soomaali Cable la hadlay xogayaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga u cid Cabdiqani Salaf kaftanka oo ka mid ah gudiga qabanqaabada shirkani si sharci ah uu noogu dhaco annagoo fulinaynay amarkii maxkamadda sare ee dastuuriga ay soo saartay waxaanu maanta ku guuleysanay inaannu shirkeygii aan caadiga ahayn qabsano qaabkii maxkamaddu ay u sheegtay inaannu u qabsano si sharci ah aanu murankayga u soo afjaray dhankooda waxa noo soo ragashay in dareenkooda aan wax ka weydino ergadii kala duwanayd ee ka soo kicitimtay gobolada dalka shuushki waa baxay waxa loo baahan yahay in lam aynu midowno gudaha dibadba in loo soo jeesto dhisidda xisbiga baxsan mahay shirka maanta dhacay ee xisbiga uud iyo musharax axmed iyo musharax Faisal Cali Waraabe
إذا مركان قيب كاهد شركاني ما أهمر كي وجوه رئيسي أجود هرجيس حسب جمعارد كوعد أو سدان أو كلا وجو قبص شر بس كان أيامد كدون مركل بربدي قشر الكيارة إذا مركان أعمد أي حكومة محكمة دستور الدستوري جدالكو إن حسب جاني قبص ضا حسب جوعد أي كم إذا صدح ده حسب أحل جن لفيلا يوني قيب كنقدان كقيب جريدة دور شوين كمضحتين مدا إذا مركان حسب جوجود أدوين إلا حد كتير سمال الآن الشركان أوس عندنا مدلل بعشا ay lagu wadaa in maalinta bariga si rasmi ah loo soo abmeero ee markana lagu guraanado shirkii lixaad ee golaha dhexe halkaas oo lagu wado in lagu doorto xubnaha calaansadeeyasha uu noqon doona xisbiga mucaaradka oo cid qarsoomida doorashooyinka fudayn ugu soo haya ee madaxtinimada oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa gudiga doorashooyinka qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay joogan magaalada Jowhar iqraladan ayaa faafaynta warkaasi Jowhar nooga soo dirtay gudiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle State soo dhaweynta kadib ayaa gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha Hirshabelle State Cali Cabdullaahi Cosoble waxayna ka wada hadleen doorashada aqalka sare iyo aqalka hoose waxauna sheegay gudoomiyaha inay ka qayb qaadanayaan doorashada aqalka sare oo maanta ka dhacayso magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle maanta waxaa sharaf weyn inoo ah wabdi ballaaran oo ka socda guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka in aan booqasho ku nimaadno xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle si aan uga qayb qaadano goob joog nooga noqono doorashada taariikhiga ah ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka u matali lahaa dowlad goboleedka Hirshabelle doorashadiisi oo ka dhacaysa xarunta baarlamaanka dowlad goboleed maanta sidaad ogtihiin dowlad goboleed ee Hirshabelle oo ah dowlad aad u daayar oo mar dhow dhalatay inay isla markii intii saabaabusho ay geedi socodkii qaybta ay ku lahayd u diyaar garowdo oo ay soo saaraan murashaxiintii ka qayb geli lahaa doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka ay soo saaraan waa arrin runtii farxad iyo bogaadin mudan haye waxaan ognahay howlaha baaxadda ee hor yaallo dhanka kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa wuxuu sheegay in saddex maalin kadib ay dhacayso doorashada aqalka hoose maanta hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan naga qayb qaadan doontaan doorashadii aqalka sare sidaan jecelnahayna inaan saddex cisho oo soo socota wixii ka dambeeyana inay bilaabato doorashadii aqalka hoose runtii annaguna taariikh ay noo tahay Soomaaliyana taariikh ay u tahay in wax badan oo la jiitamiyo maana hadii hol loo istaaga in pressure under pressure in lagu shaqeyn karo oo muddo gaaban wax badan oo waqti dheer iska soo jiitamaayo in lagu qaban karo ayada nafteeda dhinaca kalena aqalka sare waxaan aad xoog u saarnay inay haweenka helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen oo waxa uu ahaa runtii 8 xubnood 2 xubnood oo ka mid ah haween ayaa ku tartamaya aqalka hoosana runtii hadhi badnaado balse waxaan xoogga saari doonaa ayagana inay haweenka xuquuqdooda helaan dhib waa lagala kulmayaa dhibka waxaa lagala kulmayaa hona waa labada dhinacba wax rag iyo diidan dumarkii inay yimaadaan iyo dumarkii oo aada arkaysa naftoodii inay ka qaybgalkoodii heerkii loo baahnaa inuusan gaarsiisnayn iyadoo uun markaas caqabado ka haysta dhinaca ragga haddana inay tahay waxaad arkaysaa gabar socota xil soo doontay inay xildhibaan noqoto laakiin keligeeda gabar labaad oo kale oo reerka ah xataa xilkii doonaysa inaysan meesha socon ayaa imaanaysa maanta oo talaada ah ayaa lagu wadaa in si toos ah doorashada aqalka sare ay uga dhacdo hoolka shirarka ee magaalada Jowhar Iqra Cabdullaahi Raage Iqraladan telefishinka caalamiga Somali Cable xarunta dowlad goboleed Hirshabelle State magaalada Jowhar ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa waxa uu booqday xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Garoowe
markale jaamacadda baraaliya ayaa ino haya faafaynta warkaasi ergay gaarkii qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador Michel Keitan waxa uu kamid xarumaha uu maanta garowe booqday xarunta caafimaadka ee MCH ka ee lagu magacaabo Gambool oo ku yaala magaalada Garowe waxa uu sidoo kale booqday qaybaha kala duwan ee xaruntaas ay ka kooban tahay isagoo marba la sheekaysanayay cidda uu la kulmo madaxweynaha qaybaha kala duwan waxa ay Keitan siinayeen iyo kooxda ka socota UNICEF warbixin la xiriira sida ay shaqadu u socoto waxa uu la sheekaystay ciyaal yar yar oo halkaas qaybtood miisaan la saarayay kuwana arrimaha caafimaad u yimaadeen markii ay booqashada soo dhameystay ambassador Michel Keitan oo uu weheliyay wasiirka caafimaadka ee Puntland Cabdi Nasir Ismaan Cuuke ayaa ugu dambeyn waxa ay labadooduba la hadleen wariyasha waxayna kula hadleen banaanka xarunta wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Cabdi Nasir Ismaan Cuuke waxa wariyasha u sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay booqashada ergay gaarkii qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya uu ku booqday xarunta caafimaadka ee Gambool waxaa sharaf weyn oo ah inaan ku soo dhaweyno ambassadorka Soomaaliya oo qabilsan UN-ta Mr. Keitan oo uu ku urgelayay hawlaha ay nala qabtaan UN-tu MCH-kan markaa wuxuu miitaal u yahay hawlaha guusha laga gaaray oo ummada wax u qabta uu maray qol walba wuxuu arkay hooyooyinkii oo loo adeegayo ciyaalkii la talaalayo kuwii hadda dhalay iyo dadka ay hawsha u gutaan dadka hawsha siiyaan oo ah nolol inay magaalada kaliya tahay inay ummad meelo badan isaga timi inay u adeegaan aad baan ugu faraxsanahay aad baan ugu mahadcelinaynaa inuu arko baahida oo soo jirta meesha marka waa ku soo dhaweynaynaageen aad baan ugu faraxsanahay mahadsantii I'm just very grateful to the minister for accompanying me and to the staff of the MCH and to those who support it including UNICEF and the implementing partners the work that the MCH does is very important all the time but it's particularly important now as Puntland faces so many challenges relating to the drought so the nutrition and health and maternal health are really fundamental and I'm hoping that in the coming years Somalia and Puntland will be able to tackle these problems in a way that brings benefits for all Somalis so thank you minister thank for you. Bringing me xaruntaasi waa xarun caafimaad oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee ku yaala Garowe halkaas oo ay dad badan adeegyo kala duwan ka helaan waa jaamacad Barani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV Garowe shirweynaha caalamiga ah oo ay yeelanayso saxaafadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka bilaabmay Faisal Fifa ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray arintaasina ku faahfaahinaya waxa saaka hoteelka Mansur ee magaalada Hargeysa si rasmi ah uga daafurmay shirweynihii ugu horeeyay caalamiga ee qabsadaan ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja kaasi oo ka duwan shirarkii hore ee gudaha Hargeysa ku qabsan jireen waxna hoolka loo qoondeeyay shirka si weyn u soo buuxdhaafiyay marka laga yimaado mas'uuliyiinta xukuumadda asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga saxafiyiinta badan oo ka soo kala kicitay gobolada dalka kuwaasoo si weyn u daneeyay inay qayb ka noqdaan kulankani ogorin waxa halka ka hadlay agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja Yahya iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee ururka saxafiyiinta Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto buu tababar ka qabtay lagu tababarayo runtii mihnada saxaafadda ururku waxa uu sanadkan dhammaan gobolada dalka oo dhan ka fulinayaa tababaro ku saabsan sharciga maadaama ay u badan tahay tababaradii sanadkii hore waayay aragnimadaanu ka helay in ay saameyn ku yeesheen mihnadii saxaafadda xagga sharciga runtii in aanu arinta sharciga culayska saarno oo xeerkii hore jiray aanu saxafiyiinta ku tababarno isla markaana aanu ka ururino xogo iyo macluumaad maadaama xeer golaha baarlamaanka hor yaalo xukuumadu ugu talagashay inkii hore lagu kabo in xogta ka soo baxda tababaradaas iyo kulamadaas runtii aanu u bandhigno hay'adaha dhankooda waxa hadalka isaga daba maray hoggaamiyaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka wadani Xirsi Cali Xaaj Xasan aafayeenka xisbi xaakimka talada haya kulmiye Xasan Gaafadhi oo dhankooda kala matalayay asxaabta siyaasadda dalka waxaan oran lahaa aan samayno waxay wasaaradda warfaafintu leedahay dhul aad u ballaadhan oo qaranku leeyahay dhulkii marka waa la helayaa waxay u baahan tahay in la codsado oo qorshana lala tago waxaan oran lahaa 750 bay ii sheegtay shukri
ورنا يعني دفعوا إنه لين يتدوبوا الواحد كده ويهين أو شقالة يتشوجان وزارة دهر فاتنت إيه شقالة برمنكا عرنا لها تدوبوا قل يكنتم كا شقالة يهيدا ورباهين تو قاعد عن لصارو أو لغب العابو إيه سيأي سورة قلو نقطوين دولدنا أو قد قدشان أنا غو حسباهن لها إلا إنو إلا لنا وحاين أورانا إنو يو وحاين قرينو قارهان هل بينو كتشنا دورشو يضع بار كلولينا إنا هايسو أو أي أركتيدة إذا قار كالي هذا هاي هلغا دورشو دو وحلغا صحافة دو أي آت كي آت كحساسي غوت هاي وحكا بحكرة صحفي واركاو هايو كرهوشي هذا انتي كلان كسعوني وحالكا لغو صوبندقي موقال كترجمية مراحل كي ايسو مرتي صحافة دا سومالي لان تاني لغا صوب لابو سنة دي كون سغال بغل كوب يساقاشن كي ايه حلقان هير كاي مرايسو يدنا سيدو كلا سعوفين ووين وروق عدايا قوب تاي كجدين عقبادا صحافة دا سومالي لان هورتاقن ايه سيدا لوغا قد بيكارو وزير كوحيكين كوزارة دا ورفافين تداقن كي وعيقلين تا سومالي لان ودن كي دا قيب كاحيد صحفيين تي سومالي لان امدادا دير كسو حول قلي إلا ورباهيند ادالكا marka aynu dalka soo galay waxaanu dib u yabyabnay inaynu hagaajisano warbaahinteeni wa ilaahi mahdi wa arkaysan 750 qof oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta payroll ka barmanka ku jira oo saxufiyeena dhowr iyo toddobaatan waxa weeye wa tambareer weeyaan inta u shaqaysa hay'adaha madaxa banaanna kumanaan bay ku dhow yihiin ya in maalinta bari ee si rasmi ah loo soo afeero iyo doona si weyn loogu xusi doono xuska maalinta saxaafada oo maalinta bari ku beegan waa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga ah Somali Cable magaalada Dargeysa xilibanadii ku guuleystay aqalka hoose ee baarlamaanka Puntland magaalada Muqdisho wakiilka uga noqon doona ayaa si wada jira waxa ay ugu baaqayeen in la joojiyo dagaalka ka soo cusboonaaday magalada gaalkacyo Saalim Daahir Yuusuf ayaa warkan nooga soo diray garowe xubno kamid ah madanayaasha baarlamaanka oo matalay Puntland aqalka hoose ee dhawaan lagu doortay magalada Garowe ayaa warbaahinta kula hadlay magalada Garowe ee caasimadda Puntland waxana ay baaq u direen dadka wada degaa gobolka Mudug ee magalada gaalkacyo halkaasii oo dirir iyo dagaal ahli ay ka socdaan in mudaa waxa ay ugu baaqeen wax karadka maamulka iyo masuuliyiinta dawladaha Puntland iyo Galmudug in ay si degdeg ah u joojiyaan dagaalada ahliga ee ka socda magaalada Sigaalkacyo isla markaana loo naxariisto loo dhibriyo dadka danyarta waayeelka iyo caruurta oo ku waxyeeloobaya dagaaladaasi dabada dheeraaday ee muddo bisha soo jiitamayay waxay xilibanada qaranka Soomaaliyeed ee ka soo baxay qaybti oo reesay Puntland ay ku baaqayaan in magaaladaas nabad lagu wada noolaado in xabada la joojiyo si degdeg ah loo joojiyo in la wada hadlo in odayaasha iyo dhaqanku si yimaadaan in nabad rasmi ah oo waarta laga sameeyo waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye dadku dad ehela oo Soomaali ah oo muslim ah oo is dhalay oo qaraabo ah weeye sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa waxaan soo jeedinaynaa in nabad lagu wada noolaado in magaalada Gaalkacyo la nabadeeyo in runtii maamulada iyo odayaasha iyo dawladda iyo dhamaan dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada iyo odayaasha dhamaan inay ka qayb qaataan sidii loo islaaxin lahaa magaaladaas shacabka reer Gaalkacyo waxaan ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan sidii nabad ugu wada noolaan lahaayeen colaada iyo dagaalka ka jira magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug baan u baaqaynaa nabad baan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed way ka daaleen dagaal dagaal waa soo aragnay waxaan leenahay reer Gaalkacyo reer Mudug dadka deegaankaas dega waxa tihiin dad ehel ah dad walaal ah wiil iyo abtigis wiil iyo walaalkiis nabada idin deeqda nabad ku wada noolaada dagaalkan hal la joojiyo waxaan ogsoonahay Soomaaliya waxa faciid ka reebay ama burburiyay oo dhan walba ka burburiyay haday noqon lahayd xagga infrastructure ka dhismihi hagaa shuruucda haday noqon lahayd horumarkii waxa asaageed kare waxa weeye waa dagaalkii sukeeye ee xilligii 1990kii maanta nasiib darro weeye in xabad la isku dhiibo ama dad shacab ay islaayaan
ووح عن آد وقيرانه إنه صوبته أنا وحنا هاي دتكي بربر كدب قان جاري وحنا برتاي وحنا درين سنة هاي رات نقول يا بي دقال كسكية كن سقال بقول سقاشن كي وحنا ربنا إن عن دمان قل مدد يبنت الأنبا أنا أُشي إنه إن ميسك وهذا هذا لا ليس كوي ما ده أو نبض الله جوا الشقيه نوحن لين نهاي نبض بان ناس لنوغله نبض داين الدقة وحن أذ كباقينا إن لتشوتشيو على دين لتشوتشيو ما كباقينا لبض معمول وحن وجود بيننا إن نبض ده كشقيان وحماش كل ما نيو كبابعي وماتذني ودثكني وعرورتني وهايو يمكن وولا لهن وحن لين نهاي نبض بان ناس لنوغله نبض ده لقى شقيه si shuru laana naha lagu joojiyo xabada hana la isugu yimaado miiska wada hadalka wixii jira waa in laga wada hadla Salim Daahir Somali Cable TV Garoow tirka wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland iyo madax kale oo ka tirsan Soomaaliland ayaa si wada jira waxa ay uga hadleen khasaarihii ka dhashay iska hor imaad ka dhacay garoonka kubada cagta ee magaalada Hargeysa خضر كافي هيا فافا هنا يا او هرجيسن لوغا سودري وركان شركودن جرايدي سيده ودا جيركا وزاره دالينتي عياره او قبتين مسؤولين تسرسره ايزل وزاره دالينتي عياره اي وهليان بدي بهدا خريرك كوبتا عقتا ايا كادلي ربشده ساعدي لغا سو غدبي كدعي كرون كارغيس استاديوم او ها تنسي حبسميه اوغا سودان ترتنكا غوبلدا دالكو اوغو هورين اغاسيمه غود اي وزاره دالينتي عياره محمد حسين دبيي ايا شرحايا اوجيدده شركودا جرايد حنس دوني ان كهدلون يري فتيميو ارينتا ciyaarti shalay ta dhacday ee ahayd dhaxmartay labada gobol ee Hawd iyo Daadmareed oo ku tirsanayd waxa weey ciyaarihii wajigii hore oo gruubka ciyaartii u dambeysay ahayd oo waxa weey loogu soo baxayay semi-finalka sida laga warqabo ciyaartu waxay ciyaar xiis leh ee labada gobol ee ciyaarayna waxay laba gobol oo waxa weey ciyaartooda iyo labada ciyaar tiim ay kala wataan baa laba tiim oo awood lahayn hadii goor markii laba kooxood isku awooda ama isu dhigmay ciyaarayaan ciyaaruhu daway kala xasaasisan yihiin saynu ka warqabno laba dadka wax weey ama taariikhda ka dhaxeysa ama ciyaarahoodi hore wax ku beeskareysan ama de wax weey awooda labada tiimo mid waliba doonayso inay tag iyadoo helaysa noqonaysa baad hadii goor keena wax weey adeyga ciyaarta marka shalayto garoonka waxa ka dhacday ciyaar runtii aad u adag labada ciyaartooy ee lagu kala ciyaaray labada gobolba waxay soo bandhigeen runtii ciyaartoodii ugu dambeysay waayo qolo waliba waxay ka baqanaysay inay iyadu noqoto taxaraysa gabagabadiina wasiirka dhalintii ciyaaraha Cabdullaahi Farax Maydane oo halkaasii ka hadlay ayaa u mahadceliyay ciidanka bilayska sidii ay ula shaqeeyeen shalayna anuu wax dhiba uma arkayo waxaan arkayo in maaratay caadifada iyo maaratay kala badintu teeranka soo garoonka soo taaran oo taala garoonkana garoomada adduunyada uu bulamid yahay garoomada Soomaaliland kuwa ciyaal in dhalinyarada ku ciyaaraysay isku jiraan hadii koraale tani laakiin waxa jeerjeeray ba ma jirin een guran gudisana waxba kama dhicin een waxa dhacayna wax dibad dunbu aha tii dibadana dadkii iyo maaratay een booliska wuxuu odhana si fiican bal isku afgartay booliskuna xeer qaran booliska abaal weyn iyo mahadnaq weyn buu nagu leeyahay sida oo maaratay hadda jannadoodii iyo wuxuu dhisay noola taagnaayeen iyo sidii noola eegay khadar kaafi somali cable argeysa munaasabada xadiga lagaga jiray iyo hotelka muqdisho guest house laba ayaa waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho sayna maxamed aadan ayaa faafinta warkaasi noo haysa xalfadani xariga looga jaray hotelka Muqdisho Guest House 2 ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka socday labada gole ee dawladda masuuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo horkacay gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho dhalinyaro haween ganacsato fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeyn waxa munaasabada ka hadlay agaasimo ku xigeenka maamulka iyo maareynta madaxtooyada Soomaaliya Cabdi Maxamed Axmed waxa uuna sheegay in furitaanka hotelkani ay qayb ka tahay horumarka dalka Soomaaliya waxa uuna ganacsatada ugu baaqay in sidani oo kale ay dalkooda dib u dhis ku sameeyaan anti waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka soo qayb galka xafladda quruxda badan ee lagu furayay hotelkan Muqdisho Guest House 2 oo run ahaantii ka turjumaya horumarka iyo maxaa ku jira bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo dhammaan wadanka dalka Soomaaliya
waxaan ugu mahadcelinayaa maxaan ku yiraahdaa qolyahan la yiraahdo ganacsatada hawsha ay ka hayaan iyo horumarka iyo maxaan ku yiraahdaa soo celinta rajada. Sidoo kale waxaa xalfadda hadal ka jeediyey gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Gabeyre, waxa uuna xusay in hoteelkan laga dhisay magaalada Muqdisho uu yahay hoteelka ugu casrisan, waxa uuna sheegay in qaab casri ah loo dhisay. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha hortiisa ka ballan qaaday in ganacsatada Soomaaliyeed ay dib u dhis ku sameyn doonaan dalkooda. Mudane gudoomiye, waa aragtaa magaalada Muqdisho waxay u socotaa si qurux badan, ganacsatadu ayaga u hagar baxaya, markasta iskaashanaya, markasta isku daya inay horumariyaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaa markhaati ka tihiin maalidood waxaa la furay moolkii ugu casrisanaa Soomaaliya. Waxaa maantana caawa waxaa hortiina ka muuqata hudheelkii ugu casrisanaa oo markaad dhex joogta aada isleedahay tolomo waxaa joogtaa Maraykan, mise waxaa joogtaa maxaan ku rahaa Yurub, mise waxaa joogtaa wadamada hore u maray. Runtii ma malayn kartid inaad maaragtay inaad meel kale ku nooshaad moodaa, laakiin waa magaalada Muqdisho wax saas noqday. Ugu dambeyntii xalfadda furitaanka hoteelka Muqdisho Guest House 2 waxaa xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu soo dhaweynayo furitaanka hoteelkani uuna qayb ka yahay bilicda magaalada Muqdisho. Dalinkiisa dhisaa la yidhaahdaa, marka haddii anaga inaan dhisin oonan annaga aanan qurxin oo xoolahayna aan ka baqiilno oo aan dibadaha la aadno oo waddamo kale aan xoolahayna ku shugno ee maalin kasta ama nagala dhaco ama nagula dilo, runtii waa nasiib darro. Laakiin waxaan isleeyahay ninka inta dalkiisa wax gashado, maalgelin ku sameeyo, wuxuu qayb ka qaadanayaa dhowr arrin. Kow, wuxuu qayb ka qaadanayaa noolayntii magaalada iyo dalkiisa, bilicdii uu qayb ka qaadanayaa, shaqo abuurkii uu qayb ka qaadanayaa, nolol oo dad u abuuraya, asuguna kalsooni uu ku shaqaysanaa kuna noolaanaya. Marka aad iyo aadan ugu mahadcelinaynaa dhammaan ragga ganacsatada ah ee weliba u soo jeesatay inay dalkooda ay dib u dhisaan. waxaan leenahay boqolkiiba boqol oon u mahadcelinaynaa, annagana waxaan leenahay gacmo furan aan idinku soo dhoweynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Cid kasta oo taako kusoo kordhinaysa magaalada Muqdisho, waxaan leenahay welcome, waana soo dhoweynaynaa. Hoteelkan Muqdisho Guest House ayaa isna qayb ka ah dhismayaasha cusub ee quruxda badan ee lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho. Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay taageereen Maryan Axmed Haaruun oo u taagan xilka aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle. Maxamed Khadar Cabdille ayaa looga soo diray warkan magaalada Beledweyne. Kulankan ay maanta isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen xubnaha aqalka sare ee dhawaantan uu shaaciyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosable, waxaana ay taageero u muujiyeen Maryan Axmed Haaruun oo lagu soo daray liiska xubnaha aqalka sare, iyagoona sheegay inay aad u taageerayaan go'aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu soo daray liiska Maryan Axmed Haaruun oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, iyagoona aadeyn u jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cosmaan Barre Maxamed. Maryan Axmed Haaruun waa barfasoorad, waa qof aqoon leh, waa gaal jecel dalb asdalbaday. waxay ka soo gashay aqalka sare Hiiraan. waxaan leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka beeshuu kasoo jeeda wax badanaa laga tabanayaa, wax badana waa lagu tabanayaa. waxaan isleeyahay waa ceeb wuxuu sameeyey, waa fallaaxa, waa mid aan la qaadan karin. gabar oo macnaha yacni ka soo gashay Hirshabeelle aqalka sare Hiiraan in toddobadii kale asxareeya ayadana as u diida, waxaas wax la qaadan kara maaha, waxuu gaal jecel ogol yahay maaha. waxay waxa caqabad ku noqon doonaan jireetaanka Hirshabeelle. waxaas waxaan isleeyahay dowladda federaalka UN-ka Hirshabeelle waxaas inay dib ugu noqdaan khaladkaas uu suubay gudoomiyaha baarlamaanka. wax aad loo qaadan kara maaha, dhibaato badan ay keenaysaa. gaal jecel bah iyo boqor Hiiraan gabartaasuu sii xilkaas ayadaana macnaha kasoo bixi karto inays caqabad ku noqda maaha haweenka, xuquuqda haweenka isku taagnaada xaq uma laha. sida Hiiraan waxay siiyeen Maryan Axmed Haaruun ayay siiyeen xilkaas oo Hiiraan aqalka sare gabadha
ليرادو برفسورد مريان أحمد هارون وحاكورسي قاسوه قلادي قال جعل أيضا إسكالي وارهير هيران أقون تيدا إليه دهي كرتيدا إليه دهي ميسان كيدا إليه دهي إيمان كيدا إليه دهي أمريكا جوكتي أنقا ويردي وحان اسكو فهلنا ونسكو أفقرني إني دالكا إيدادكا أي وحو قبان كرتو عد قبرنا هاي ستو او كود قنو دلمريسو ما سوق مغام سوقيسو وحان لين دهي كجوغ قبرنا والا قوري إن قف لقوري لطيرو او قف كاللقر هاي اللو قرانا صح ما أحا وحي آقاب حمو نغنيسا مامل قوبلات كهير شبيل إن قبرنا سان أنو أهرن تيدا كسعنا meeshaas ayda iskale in la barbagaan dad ee masuq laga dhaafnaan raba waxa ay soo haray gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelo gudoomiye qeyr la ku siiyay mas'uuliyad xulsad haysa Hirshabeelad mas'uul u tahay kursiga aad ku fadhiiso ee mas'uuliyad aad haysa waxa lagaaga baahan yahay mas'uuliyadeeda erad lahaato aqoonteeda lahaato iimaankeeda lahaato miisaankeeda lahaato laga raba ليسي إيه محوها هاي وحان ربا ميل هوسو مسؤولية ماها أنا جو هير دولد هير شبل إني شقيس سي جعل أو كل حد جعل وحان لي هاي ما ومدها كل حيسو مريم أحمد هارون حلكاس قال جعل يدو الدورتي دولد هير شبل أنا وحان وش شيء جينا ما داب قبيلك أو كان قبل داس أقنت هذا يوراق هذا يو waa wax barashadeedana heerka ku gaartay inay ayagana tixgeliyaan loo ogolaado waxaan maqlay inuu yiri tolkeeda ku dhagan sheekh Cismaan inuu yiri qalad waay arintaas tolkeedu waa soo diray waa doortay meesha uu geeyay kuma dhagana tolkeeda asaga wax gaar ah ninkaas damacsan hadalkoodiyaashay wax garadkan ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu iimaanaya xilli magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle uu ka socdo soo xulista xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Qadir Cabdulle Somali Cable TV Bladwin qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go'aankii shalay labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ay gaadheen way ku baaqayay in culada la joojiyo Hussein Ahmed Hadari ayaa Gaalkacyo warkan nooga soo diray iyada magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ay ka taagan yihiin heesada colaadada u dhaxeeya Puntland iyo Galmudug ku dhawaad muddo bil ah ayaa waxa madaxweynayaasha labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ku dhawaaqeen xabad joojin degdeg ah qaar ka mid ah bulshada Gaalkacyo ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxayna soo dhaweeyeen go'aamada madaxweynayaasha labada maamul dhinaca kale dadweynaha ayaa ugu baaqay madaxda inay soo aftiraan colaadda ku soo laalaabatay Gaalkacyo sidii loo dhamayn lahaa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam waxaan soo dhaweynaa go'aankii ay qaateen labada madaxweyne waa yiraahdeen xabad soo jir rasmi ay ku dhawaaqeen yiraahdeen inaan isugu nimaadno gobolka Midug waa soo dhaweynaa ka culuma ahaan hadda ka horna anagu hadda waatan arrinta u sacayeen oo ku jirnay waxaan rajaynaynaa insha Allah arrinta khayrka in la gaaro waxaan rajaynaynaa waxaan kala soo dhaweynaynaa in wada hadalka gobolka Midug laga dhigo waxa yeelay in labada qof oo xabad ka dhaxayso ama wax isku haysta ama ay dhibto taal yahay halka ku jira marka arrintaas ayada waxaan u aragnaa inay arrin fiican tahay waxaan soo dhaweynaynaa salaam magacaygu ma barbaa soo dhaqan aan usmaan runtii heshiiska madaxda gobolada Galmudug Puntland ay u gaareen runtii anaadan adan kale Gaalkacyoodka runtii waa soo dhaweynaynaa marka hore waxaan u aragnaa in yahay wax talaabo horumar loo qaaday gobolka ka jirta laba maamulna waxyaabo ay kala duwan yihiin ama waxyaabo la isku haystaa jira marka waxa moodaa heshiisku waa mid awaal kor ahaan ma ka leeno laakiin dhabta waxa waa ay Gaalkacyoodka baahan yihiin wax meesha yaalla oo dhabta in laga hadlo si deegaankan iyo dadka loo badbaadiyo kaasina waxa uu badbaadin waa qodob kasta iyo waxa walba tabashaa jirta in labada maamul ay ka wada hadlaan oo si laif lagu hadlo laakiin hadii dadka shacabka maalin la yiraahdo waa waa la heshiiyey hala soo laabto haddana biri lagu dul dagaalamo waxaan moodaysaa inay dadkan isha dhibaato ku tahay sida ogsoonaad dad badan oo ka mid ah dadka Gaalkacyoodka waxay dhoobayeen baadiyaha iyo magaalada Galmudug
وانا دليمي شلي سيدوك لك بركع ما ترى وين بركع هذا نور بلاد بالواحد جاريا قال كاي واحد برشنا كم تشرين نور نور هذا حياة الله يقنا أديك برشدة كم تشرين حسين أحمد فارح حسين عذاري تي في على مية الصومالي كيبل قال كايو كل اللي مقاله ترنت كوي عشان غربة شوكتا الدولة القبلات كا قلم دوج كن الوطن كاسيه كندا هيا وحى أي تاجرين ليبان تهليل ورسمة أوتا جن حلكا برلمان كا صوماليا سيدا وركن وكوفا فهنا يو محمد عبد الله حسن وترنت نوجس وورهما حلي ودلك إن صوماليا قلي وديار جروجة أمسوح لدة دورشوين كدد بان ادلك صوماليا اسند كلابضا كن اي الليح اي طبانكا ايا قرب جوكتا صوماليا دا ادلك ان كندا كوو دا كسو جيدا دولد قوبالات كا صوماليا دا قلم دا قوحا اسوغي ما دن كولن بلارن او كان داعي قلبيت كمقالا دا تورنتو ادلكني كندا وجيدا دا كولن كا هيا وحي اهيد ميد اد لوغو تاقيري مرشح حلك قلها برلمانكا إهير قرن إدلك إن صوماليا مرشح ليبان تهليل ورسمي وإدلك قوبت جوغي كتل مامين ميد إساقو كوان أكثن إنو حلقن قبطو حلكاسي قوبت واحا كهل دي هل دور كصوماليات إدلكني كندا كوو دا كسو جيد الدولة قوبلات كصوماليات قلمو دوغو وحينا قبي أهام بفرين إسكو ميدا قدرين قدق دور شوين كأي قلمو دوغو oo ay ku booriyeen in ay xilligan soo saaraan oo ay doortaan murashax liiban tahliil warsame aad iyo aad waxaan u soo jeedinaynaa madaxda maamulka galmudug mas'uuliyiinta qaabka MP-ga lagu dooranayo waxaan kala soconaa anagu cod bixin mayna soona xulimayno North American joogna لكن waxaan ka codsanaynaa kulan talin lahayn una soo jeedinayna inay waxtarka qof kale qiimeeyaan oo ay ka daayaan jufahebel iyo jufahebel iyo wax noocaas ah wariya waxtari kara in la yiraaho oo tahliil liban uu noqdo musharaxa u taagan منطقadaas MP inuu ka noqdo أرنتاسنا واتيغارينا نورث أمريكا كندا هدانا هاي سيفع منو تاغيرينا أنه هدانا هاي جاليد قلمدك مغالدن ترونتو كندا وحانو وحكو قيمينينا قفكو وحا أوقفت وأغنى هاي حالدنا والاسعونا كوية طبنكا كوية كنتن قفنا كمان بذنهي لكن waxaanu ku tartansiinaynaa walaalaha 12 oo wax dooranayo doorta liban tahliil warsame sababta aan u leenahayna ma ahan wax kale ee wax weeye wax la taaban karo oo sharaf badan wadankeena nooleynaya oo dhaqaalihi soo celinaya si aad ogtihiin jidkiina waa wadna hobiyana waa noolaanaysa galmudug iyo gobolada dhexe ilaa hir shabeelana way noolaanaysa waxa leenahay liban waa aydsanahay waxaanan ku aydsanahay waxa uu qabtay oo noo muuqda anigu ah abdullahi shire waxaan halkan ka aydahayaa musharaxa walaalkay liban tahliil warsame oo u taagan inuu noqdo deputati marka xilibaan uu noqdo marka waxaan u sheegayaa ergada joogta cadaado oo arintaas ay qosayso inay ninkaas walaalkeena ay ku qiimeeyaan wax tarnimadiisa iyo horumarka uu ka sameeyay magaaladaas hobyo iyo guud ahaan deegaanka uu ka sameeyay qofka bini'aadamka waxba calaamad baa lagu gartaa marka madax uu noqonayo waxaan garayaa ninka la yiraahdo liban inuu leeyahay calaamadii hoggaamineed ee deegaankii uu ka yimid u kacay oo keenay qalabkii furdadaas ay ku irmaanaan lahayd gurbada furdadaasi way go'nayd muddo qarniyaale waxaad ogsoon tihiin dalka soomaaliya oo ballaaran laga soo bilaabo gobollada dhexe
إلى هدي إلى هاي كويد ما هي كلين كشنات إلى هدي إلى هاي كمهيران إلى قبل الله داس وماشي اللي دونه هيو إني مالان أو استعماله نكل إذا هذا ليمان تحليل ورصمة وحلاية هاي وانر وقلمة وحقبت كؤوس مبينة ومد أصيغة ما تحدين كلا لذا هاي لحل أنقونا سادك جوغة حدين كلا هوبيو يقالك عاية انت كلا حسي قبل الله ده هاي وانا حدين كلا لذا هاي أنا وحلاينا هاي أدان هاي حسين دو عالك هاي وحلاية هاي نكاس دادك ماشي صوت كليبة هاي وإن أي سيان صوت كود وين السيان رك إيا دوبر با وين أي صوت كسيان وليلان تهليو ورصة وين السيان وي حوي سيدي دادك إيقهور هي أي وشيغان دادك أرنك أنا أي خصيصو وعدك بحينا هي وحانكو قوبابين إنا إنا الدورتان دادك دالك إيا دادك وحوطر هي ووحكو سوكر دينا هي إيا أيو أن وحك دونين مركا ليبان وحا موقتا إنه وحكو أولا وكسمي هالكاسي باهي بدن اللوغبي تكداسي أرهن كاسي هادي أهير قشو وحوي وارهن قيمة بدن مركا وحان إذكو قبابينينا إن دادك دالك إي دادك وحوطر هيا إنا دورتان أو ليبان كميديا وسكا ماشا دورنا هيو كنتيني وكود غفا وحان أقو باقينا هادي آن هاي ددوينا هكسو تشيدا قل مدوك تورنتو وحان أقو باقينا إن أي فيريان ماشي يا مدن سيدا درتيد وحانو لان هاي ولا عليال تاقيرا ودورتا ليبان تهليل ورسمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وفرتون احمد قويستي أنا وكوها الله قبلها الرئيس كندا تورنتو هالكا وحان قلني ميت تاقيرا دا ولالكين ليبان تهليل ورسمي waxaan rabnaa in aan codkeena mid dheer iyo mid gaaban ba aan gaarsiino maamulka galmudug madaxweynaha Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweyne ku xigeenka baarlamaanka kulli waxaan leenaa Liibaan waxa uu qabto maanta wax qarsoonaysa ma ahan waxa la dhahay sadar muuqdo su'aal ka dhan Liibaan waa u jeednaa waxa waa ninkii wax tarka oo inuu muuqdaa maanta doorashada Liibaan u xubinta u taagan yahay hadaanahay شعب كرير قل مذوق أو كل رقم كندا رج يضمر عد كان وحنا كتاجرين اللي بان تهلي الورسمة سلام عليكم لما عايقوا على اللي راحوا سين حرسين دبع لما أنتن إسكجم من هاي اللي بان تهليل إلا السيو هل دبان نمداس وحنا كم بتجستي وحيالها أو قبت اللي بان مانتي جدوين كهوج بدناه لغو أماني مدنها يا وح كم ذهيد يسوع الله شيء إن أبريهم بكوذي دردر لغو نولين يو تكد وين المجال ذا هبيه أضدك تلمامين إن أي نقم دون تميت جبي أهم بأيدك الصوماليد كفا إذا صندونان قبته حفلة دان تاجر ذا أهلو قبته يا وح لغو شرح لغو قرحيي علنك الدولة الفدرالية كدلك الصومالية كان دلك كندا هي وليبة كدولة جوبلية كصومالية ذا قل مدوجو وحنا لجوسو دجيه صور كم ذحوينها دولة جوبلية كقل مدوج مدنى عبد الكريم حسين جولاد هي صور بلاران ولا جسم يجي مرشح ليبان تهليل ورسمه هالكودجا مذاشنا وحو أهاميد لغو أستيي داد كيسا نولي يواكن خوبي نولي يواكن محمد عبد الله حسن تلفيشن كعالمي سومالي كابل قلبيت كمقالدو تورنتو دالكني كندا الدورشة دي بارلمان كأقل كهوسي دالك سوماليا أيا سي رسمي وحاي وابلا واتي مقالدة بايدابو محمد عبد الرحمن عبد الله أيا إيغا يواركاسي doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose oo maanta si rasmi ah ugu bilaabatay magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ka soo baxday todobaadii xubnood ee ugu horeeyay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Usmaan Jabaare Ibrahim Ishaaq Yaro Fawziya Maxamed Sheekh Daahir Cabdi Abdullahi Sharif Maxamed Abdalla Abdul Wahab Ugaas Qalif iyo Abdul Qadir Sharif Hassan Sheikh Aadan waxaana maanta goobta doorashooyinka ku sugnaa xubno ka socday beesha caalamka iyo gudiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya gudoomi ku xigeenka gudiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya Marwo Deeqa Yasiin oo goobta ku sugnayd ayaa hadal kooban ka jeedisay ka hor intaysan bilaabanin doorashooyinka aniga iyo gudiga federaalka
xushadan taariikhiga ah oo dad badan ay ka dhacaysa magaalada Baydhabo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidoo sheegay guddoomiyaha Siid waxa waa 23 waa wejigii koowaad oo maaragtay ay bilaaban doonto 3 bari ay soo socota isla markaasna kootadii haweenka ee loogu talagalay qabiilada maanta ee kuraasta loo codeynaa inay 4 ka mid yihiin loo asteeyey inay gabdho kaliya ku tartamaan waa doorasho taariikhi ah. Todobada xubnood ee maanta la doortay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jabaari oo isna doorashada kadib ka hadlay dareenkiisa. Maanta ayaa lagu waday in la doorto 8 xubnood balse 7 xubnood ayaa maanta la doortay waxayna doorashooyinka sii socon doonta tan iyo inta laga soo dhameystirayo xilibanada aqalka hoose u matali doona maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dawladda federaalka Maxamed Cabdiraxmaan Abdulle Somali Cable magaalada Baydhabo. Bulshada ku nool magaalada Amaara ee gobolka Mudug ayaa dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen in gacan laga siiyo isbitaal dhismihiisa halkaasii laga bilaabay. Mubaarak Maxamed ayaa faahfaahinaya warkaasi. Bulshada ku dhaqan magaalada Amaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa xilligan ku hawlan sidee uga bixi lahaayeen baahida caafimaad ee muddo ah kasoo jirtay deegaankaasi. Bulshada ayaana hadda bilowday dhismaha isbitaal laga hirgelinayo magaalada Amaara oo aysan haysta hore uga jirin MCH ka shaqeeya deegaankaasi. Dhul 200 oo mitir oo square ayaa dadka ku nool magaalada Amaara ka bilaabeen dhismaha isbitaal iska wuxuu qabsaa oo laga hirgelinayo magaalada Amaara. Bulshada ku nool magaaladaasi oo isugu jira culimadiin, odayaal dhaqameed, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana codsaday in laga gacan siiyo shaqada iska wuxuu qabsaa ee ka socota magaalada Amaara. Dadka halkeena maqlaaya ama noo jeeda waxaan ka codsanaynaa inay naga kaalmeeyaan waxa weeyaan cusriga, waxa weeyaan isbitaal la'aanta, inay naga kaalmeeyaan. Waana la dareemi karaa meel aan isbitaal lahayn oo beled weyna culaysada haysta. Inaan ka shaqeyno maanta aas-aaskii si aan bilownay, waxaanan jecelnahay haddii Ilaahay yiraahdo Ilaahay noo igno inaan dhammaystirano, haddii aan walaalo u helno dal iyo dibada, iyo hadday anaga jeebkeena noqoto, inaan maanta dhammaystirano ayaan diyaar u nahay, oonan ka habsaami doonin, oon ka shaqeyn doono haddii Ilaahay yiraahdo. Maantana aan u dhaaransano dhexda u xiranno inaan ka shaqeyno, Ilaahay ha nagu guuleeyo, Ilaahay ha nala garab galo. Dhibaataysanahay intaas oo sano ilaa dowladdii hore ay dhacday, halkaas ayaan iska tabaalaysnay. Gabdhaheenna meel walba loola cararaa, rafaad ayay kala kulmaan. Adigu maxaa tiraahday waxyaalo badan aan nagala soo gudboonaaday walaalayaal. Markaanana maxaa tiraahday Ilaahay nagu soo simay. Alxamdulillah, waxaan jecelahay walaalayaan kana codsanaynaa iyaga wixii aqoona ayna dheer yihiin inay wax noogu raadsaan, inay wax noogu qabtaan, inay wax nala furdaamiyaan. Wanaag iyo birka isku kaalmaysa tanoo kale markaa biri weyn dadkii oo isbitaal loo dhisay oo meel daawo daawo ku qaataan oo maartay qof weynaad isbitaalka lila helo oo marta naagta maata umusho maartay faafoosha ku qaato haddana waxaa loo fuuriyaa meel 200 kilometer oo jirta ayaa loo ugu sakayda intay dhexday wataa dhexda ku dhex ku dhintaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa dadka ku nool inay isbitaalkaas nagala kaalmeeyaan iyo wixii kaloo gaala ka jira oo shaqaha ka hayno dumar iyo caruur iyo rag iyo culumo iyo waayeel uma kala hasanin. Dhammaan halkan aan hadda xaadir ku nahay meel alla meesha magaalada wixii wax noo qabay saasoo kale ugu garab istaagnaa rabnaa.
gudoomiyaha degmada Amaare ee gobolka Midig Sheikh Yuusuf Salaad ayaa sheegay in dadka ku dhaqan magaalada Amaare awood isugu geey doonaan sidii loo dhameystir lahaa isbitaalka dhismihiisa meesha markii hore waxa weeye uu weeyay ka calaamaynay oo aan soo galay isbitaalkii degmada alxamdulillaah rabbil caalamiin saakana hawshiisii dhismaha ayaan isugu soo baxnay marka waxaan ma aragtay jecelnahay inaan ka miro dhalinno waa bilaabay inaan dhameystir gaarsiino waxaan jecelnahay insha allahu tacaala inaan aanan wax yar iyo wax weyn midna aanan ka harin cod dheer iyo cod gaabanba inaan maaragtay aan ku hadalno ku jeedinno shaqadan aad iyo aad maaragtay nooga go-aan shaqo wanaagsanna aad deegaan kala anfaxaysa in dadkana dhegaysanaya maaragtay ee daneeya arrimaha wanaagsan waxqabadkooda maaragtay waxa weeye u diyaarsan dadka deegaamadan haddii aan u dhashay oo naga maqlaya dar iyo dibad waxaan doonaynaa shaqada inay nagu gacan siiyaan nagu garab siiyaan annagana degmaa waxaan naga go-an shaqadan inaan hadda heer bilaawey joogta heer dhammaystiran gaarsiino marka insha allahu kuwa dadka dhegaysanayo hadda shaqadan gacanta ku hayana waxaan leenahay waa inaanan gaabin waa inaanan habsaamin waa inaan arrintan maaragtay aan dhexda u xiranno maalkeenna iyo muruqeenna iyo caqliganaba inaan ku dhiibno مبارك محمود آدن سومالي كابل تي في عدادو أخيارتنا نتاور هي سيوركي عالم كويدين كي من أي تلفشن كسومالي كابل استوديو هي سمقالة لندن واندلس حسين يانوغو مصطفى عبد حسين شافي أنا انتا هاي نوچو غو واركان مدلا مدى انتا ينو كل كل مدونة هديا لها ودالي ودمان الدمان تي وحان ندكا قتا قناو ندلين هاي توسان يا خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته